maalinta saxaafadda adduunka oo la xuso 3 May ayaa laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabaddaasi soo agaasimay ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, saraakiil ka socota 3 xisbi qaran iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu ka sheekeeyey caqabadaha hortaagan suxufiyiinta. waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: maanta baadaabatana maalintii saxaafadda adduunka runtii waxa fokus kala saara ameynta badan laga hadlaa sidii saxaafadda xorriyadeeda kor loogu qaadi lahaa. Soomaalilan waa dal dastuuran, sidoo kale waa dal xeer saxaafadeed. Labada xeerba dastuurka iyo xeerka saxaafaduba si waxay si buuxda oo mugdi u damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda saxaafadda, sidoo kale waxay damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda hadalka ee dadweynaha. Markay sidaas tahay, haddana waxaa jireen kooli inta la maqlo waa qaylada ugu dheer dunida marka la arko tacadiyada ama dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ama falalka ka soo horjeeda xorriyaadka aasaasiga ah ee dastuurka iyo xeerka saxaafaduba ay damaanad qaadeen. Soomaaliland runtii waxaa lagu tiriyaa meelaha xorriyadda saxaafaddu ugu wanaagsan tahay, gaar ahaan marka loo eego mandaqada aan ku noolahay haddii noqoto dalalka jaarka ah. Waxay saxaafadda Soomaaliland la soo koobsatay dal burburay, dal nidaam shuruucii ka shaqayn jiray, dal ilaa hadda ay ka sii doogayaan falalkii iyo sharciyadii nidaamyadaas ay ku shaqayn jireen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii ka socotay 3 xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: madax bannaanida saxaafaddu waxay ka mid tahay mabaadida aasaasiga ah ee xuquuqda aadamaha ee bulshooyinka dimuqraadiga ah. Ilaalintiisa iyo hirgelintiisana waa waajib dastuuriya oo guud ahaan dusha ka saaran hay-adaha saxaafadda xorta ah iyo xukuumadda dalada haysa si waafaqsan sharciga. Si loo helo ilo wareegyo madax bannaan, run ah, dhexdhexaad ah iyo goob warbaahineed ay isticmaali karaan kuwa aan helin awoodda codkooda lagu maqlo, xorriyadu qowlku wuxuu leeyahay xarig qabta. Xarigyada qabta waxaa ka mid ah wadaniyadda, inaad muwaadin tahayo warka ugu horreysa maskaxdaadaba, ama joornaalista ahow, ama wasiir ahow, ama qof suuqa ka shaqeeya ahow, all of us inaynu gaar ka nahay oo nahay citizen Soomaalilanda. Marka xorriyadkaaga waxaa xakameynaya maxaad yeelaysaa dalkii, maxaad sataraysaa. Gunaanadkii waxaa munaasabaddaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland, Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: saxaafadeenna noocyada kala duwan waxa ay soo mareen heerar kala duwan, waxa ay soo qaateen wakhtiyaaro kala duwan iyo duruufo kala duwan. Masalan, saxaafadeenna waxa ugu horkortay saxaafadda daabaca oo ah wargeysyada. Marbi keligeeda saxufigii markaa joogay, markaanu joognay 1990 ama aanu soo gaarinay ilaa 1979, sideebu saxufigaas u noolaa markuu maalintii guriga ka soo tooso ilaa markuu ka hooyaday? Wuxuu noolaa warka aad ku diiday jirin, waayo warka buri baa ka sokeeyay. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsen TV, Hargeysa.